masaajidka Xasanka labaad ee dalka Morocco waa masaajidka ay ku kulmeen arrimo badan oo qurux iyo qiimo u yeelaya, kuwaas oo aan laga heli karin masaajidada kale ee caalamka badankooda. Waana masaajidka ay gaarka u tahay inuu ka kordhisan yahay biyo badeedka badda Atlantiga, waana masaajidka muuqa dheer ee gudihiisana ay tacliinta badani ka socoto. Masaajidkan oo ku yaalla xeebaha magaalada Daarulbayda ee dalka Morocco waa mid ka mid ah masaajidada ugu waaweyn uguna qurux badan caalamka. Cidina ma dhammaysato dalxiiska ay magaalada ganacsi ku tagaan haddii aanay soo booqan masaajidkaasi badda korkeeda laga dhisay. Dadka booqdayna waxay ka sheekeeyeen in marka aad bariga joogto aad moodayso inuu masaajidkaasi kuu dhow yahay, laakiin ay masaafo u dhexayso isaga iyo magaalada. Waana masaafada lagu qiyaasay dhowrka kiilomitir ee masaajidku ka durugsan yahay bariga. Waana masaajidka ay dhismihiisa ka howlgaleen 12,500 oo qof oo shaqaale iyo xirfadyahanno isugu jira. Waana masaajidka uu sanadkii 1993 boqor Xasanka labaad xadhigga ka jaray kadib markii dhismuhuisu socday muddo 6 sannadooda, ayna ku baxday lacagta malaayiinka dollara. Waana masaajidka ay gudihiisa hal mar ku wada tukan karaan 25,000 oo ruux, iyadoo haween kale loo sameeyey meelo kale oo u gaara. Barxaddiisa horena waxay qaadi kartaa 80,000 oo ruux oo kale oo salaada ku gudan kara. Waana masaajidka leh macadka xifdiga qur-aanka kariimka ee taabacsan jaamacaddii ugu horreysay ee dunida laga sameeyey, oo ah jaamacadda Qayrawaan ee dalkaasi Morocco. Waana masaajidka ay dadka Soomaali bishii Ramadaan ku qulqulaan si ay ugu soo qaataan maalin cibaado oo dhammaystiran.